saaka ay bishu tahay lix bisha labaad 2022-kii waxaan ku sugeynay halkan inuu noo yimaado 8:00 subaxnimo wasiirka wasaaradda qorsheynta oo sida ay soo sheegeen gudoomiye ku-xigeenkuba aanu hore ula xiriirnay oo intiiba aanay suurtagal inuu noo yimaado guddidaydan back mandate-kiigu waxa weeyaan in aanu dabagalno ilaalino hantida qaranka isla markaana waxa aanu haynaa mas-uuliyadda golaha xildhibaanada ee xildhijinta in aanu uga mas-uul nahay annagu la xisaabtanka mas-uuliyiinta qaranka halkii uu doonaba haggaan mas-uuliyadda annagu u gudanayna way waajibkaygii tahay ayaanu u qornay dalab inuu noo yimaado wasiirka qorsheyntu hase yeeshee intii jeer ee aanu dalbanayba mustawaha kastaba ha lahaatee noomu imanin waanu noo ballanqaaday inuu yimaado laakiin mu noo imanin wuxuu ilaahay yidhi subxaanahu watacaala isagoo inala hadlaya haddaynu nahay maxaan ku nahday dadkii muslimka ahayd wali mas-uuliyiinta si gooniya u taabanaysa wuxuu ilaahay subxaanahu watacaala wauufuu bicahdi illaahi idaa caahadtum oo fiya ballanka ilaahay haddii aad ballan gasheen walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidaha marka aad ballankii aydun akideen ee aad qaadeen ha goynina oo ha ka bixina ballankii soomaaliduna waxay tiraahdaa ballan darro waa diin darro waxau ilaahay aayadda qur-aanka ku soo koobay uu yidhi waqad jacaltum ullaha calaykum kafiila markii aad ballanka gelaysay waxa aad ka dhigatay markhaati ood kafiil ka dhigatay allah subxaanahu watacaala hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.